Yeah, I know. Fuck me, Sarah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح وناكسن، مال وناكسن، هبين وناكسن. لما أنا خيارت يوم مدة جمهورية الصومال الآن ملت شوكتان لما أنتين بواحد ندل الله يهاي واحد خوفه جنا عاصمة جمهورية الصومال الآن نبضي يبراري يبرواق لقول يهاي الحمد لله رب العالمين دلك هو وعنا حرية دائما نبضي إنه هاي السنة وحلا اللقمة هذنا. أدي أتبادل مع سنتين وأنسك بعشرة يا إذا كان إلهي وحني إذا كرتشينا يا هنا فرحتا إياه وأنا قاعد لقي بسطان أنت حنوصل نسأل الله عافية أنت اللي بعتسنا إلهي اللي بعتدها كسارة أنت وحبيسين إلهي وحخر قبها السيئة أنت هاي ستنا الله وسياديه إلهي بقى روح ذا يا شرفته يا عافماتك هي عافماتك إنه هاي سنة يا فرحتا يا نرش هددا هاي سن بشرة يجني إلهي هول دمستو ما لي مقلا هدي لي مقلا هاي سوقر ولا ليال هدي لي مقلا هاي سوقر بالله عليك نكستا وحا اون رغيت كوي هاي الدنيا دا وحا وي وا اوريديسا واني قفت مرا قدم ايسا ام بهويو ام بحاس كيسا ام بولاشي رك دمر بايس داف شي بالليش ما شاء الله تبارك الله marka waxaan idin sheegayaa hor hooy rago waalidkiina ogaada hooyoyinkiina ogaada habliina ogaada xaasaskiina ogaada waa dawlad weeye tuma waa warshad waalkii loo noqonayay alxamdulillah rabbil alamin halka waxa ka salaamaya horidayda hooyo maxamed cawaalo adduunka ugu jecelahay ما شاء الله تبارك الله نحن نشرون كراوة مروة مروتي وهو خالص نيد الدنيا ده وهو احترام كبد نيد وهو أخلاق ضبط نيد وهو لقن كوناكس نيد والد كي دليبا كسو برباري وهو الدهرية دي وهي وحلالة الدون كان وقوش على الدون كي وقوش عشا هاي ما شاء الله نيك الرقي إيه كل بقوش وقصو كعوهم بسوق الله ماتا هدي رير كيس ودوخسين هاي isna waa toosin hadii horidii su fiican tahay oo hadal macaan tahay oo jacashahay oo qurux isna uu qurux badnaanaya ma sha Allah tabaarakallah ilaahay oo dumar noo hadaj ya jacayl ku naaya oo noqday ya jacayl kamiya la diida way mas waan hele halkan uu ka dhacay walkii si qorata meel garabt meel baan u baxayaa inta nimka dhaka dhigto ilaa hal dhigo ku yimanaya siyaag hadii marka uu cilad bay meel kale ma jirto ma jirto walaalku walaalku soo baan baare ha walaal waxa ana ka hadlay soo kama ha okay hey hey marka xilima kugu soo noqdaa goorma goorma kugu soo noqdaa hadii nimka iskiri diyaada okay way ku soo noqday hey ya ها والله
bal labada qof bal inaan kaan soo qabtay si waa iska baashaalayna. Yoonis, Yoonis soo gal waaye. Yoonis soo gal oo ku soo qabtay. Yoonis soo gal. Waa soo gal weli soo ma. Guuleed miyaa ku sabtaa waay meel wadaana waan maraya hadda guuleed oo sax waay ar guuleed oo soo gal waay raaliyo ninkii helaa ayaa raganimo ku faana raaliyo ninkii helaa ayaa raganimo ku faana ilaahay raaliyusi ilaahay raaliyusi maasha allah tabaarakala ilaahay baa maata iskale hooyadaybaa allah u naxariistay ilaahay adduunka waxaan ugu jeclaa hooyaday way dhimatay ilaahay naxariistii janno waa sacaa ka waraabiyo aabbahayna maba arag ba anoonaaska jaqayuu dhintay allaahi raxma raaximiin waalidiinteydii iyo dhammaan ummadda nebi maxamed intii muslinaba ilaahay naxariistii janno waa sacaa ka waraabiyo markaa hooyaday markii aan xashka geeyey bay waxay igu ducaysay kaaba aani kadeedin ducada waalidku ciyaar ciyaar maah hooyo waxaan kugu duceeyee tiri kaaba aan ku kadeedin ducadii hooyaday waan helay raalli aan helay allaahay barakeeyo aad baan u jecelahay waan salaamayaa ninka ragga farxadda haddaad ku aragto haddaad deganaansho badan ku aragto haddaad habbi ku aragto guriguu kala yimaadaa amba guriga walaashii amba guriga hooyaday amba guriga xaaskiis haddii gurigaa faamiligaa problem ka haysto ninkaasi ma xasila adduunyada shanta maal adduun haddii la siiyana waxba uma noqdaan deganaanshuhu waa farxadda waa isku duubnida faamiliga iyo ehelka weyn raximka ood xidhiidhso maasha allah tabaarakallah adaan kolka ku jeclahay hargeysaadi tusaya saaka iyo quruxdeeda eswadan iyana ma ku tuuraatano waa iska baashaalaynaa hargeysa iyo quruxdeeda xilimaa kugu dambeysa waaye quruxda maasha allah tabaarakallah caasimadii hargeysa daawada hargeysa irtoglay hawa caafimaad hooyadii afwaanka hargeysa